طرحاً أو عامل اسمي دامنا أيال الله بيكسدي الله نحريستي قدوميه قبل كمدوك أحمد موسى نوريالي ولالكي يصدح كمد إلى الذي ساع يضل وقف أو شعبنا أو كرد وحرنت قبلك أي كوغير يودن قرحاسي حلي قرح لليقان يقدوميها قبل كمدوك الله نحريستي وحوكا صبح يحرنت قبلك يوضو قدن بين قاري لغا صبحيي وحيابها قرحا لله بيكسدي جوكت قرحا أيال لغا مغلي قودهان مغالا دقال كعيو مسؤولين كاتس بنتلان أيها قابط قرحو كده عيب وضي وعين كلها اللي مربهينتا يجوا عن باريي قرحة تحسين اللو ذاقي إهل الذي يقرب ذي الشعب كقبل كمدوج وكبحي قدوميها يأنت كلا كل ما تي وجهرين دقة دق ماذا قال كعيو ساهل محمد علي أي شيء إن شقده وهي قدوميها قبل ك أحمد موسى نوري رأي سنجوك سندونين إسلام مركزنا قرحا وصنوح عبسي كبير دونين كما ملحان إن الله وإنا إليه راجعون إن الله وإنا إليه راجعون وحن شوقنا هارون تي قبل ك أومان تي وكرد عيفال أرجع حسن ما لسكو ميدامي قدومي قبل ك فالكاسو حسن ما لسوا حقول يودي قدومي قبل ك أنتي لسعت استاف كيسان وحن لأن هاي الله ونحرسته وما علم ربضانا سنفردو صلى الله كورابيو وحن أشيء إن أمضى رجال كعيوض إنه قدومي ورون تي وصليمان شغدي وودينا عيسان هلك كتشوك سنين ولا أرجع حسد أنا عدة أي بتشنا سي عدة أي سلدة هلك أقوى كتن على لوجها كانين الله ونحرسته قدومي أبو تعسين إن دمان أمضى إيوه دك ماذا أنت أنا كوا لما دك ماذا إيه أفكا أمضى بق الله ونحرسته مريم الله نقصيو شغدا واسي وضينا وانا الاعتبارنا ان اللوغة هي بيسن مو يقال ونغن مينو الله ونحرستو قدوميه قبل كأحمد موسى النور إن الله وإنا إليه راجعون إن الله وإنا إليه راجعون وحن شوقنا هارون تي قبل كأومان تي وكرد عيفال أرقق حسن ما لسكو ميدامي قدوميه قبل ك فالكاسو حسن ما داسو حقوق يودي قدوميه قبل ك انتي لسعت استاف كيسان وحن لأن هاي الله ونحرستو وما علم ربضانا سنفردو صلى الله كورابيو وحن أشيقنا أمضى رقال كعيوض إنه قدومي ورون تي وصليمان شغدي وودينا عيسان هلك كتشوك سنين ولا أرجع حسد أنا عدة أي بتشنا سي عدة أي سلدة هلك أقوى كتن على لوجها كانين الله ونحرسته قدومي أبو تعسين إن دمان أمضى إيوه دك ماذا أنت أنا كوا لما دك ماذا إيه أفكا أمضى بق الله ونحرسته مريم الله نقصيو شغدا واسي وودينا وأنا الاعتبارنا تليا قيب تبليس قبل كمدو قاش الله سر مؤمن عبد الشري oo hadalka qaatay ayaa ka dhawaajiyay inay ka go'an tahay dagaalka lagu la jiraa shabaab wuxuuna carabka ku adkeeyay in nabadgelyo ay ka dhigi doonaan gobolka mudug halkan waxa ku dhintay gudoomiyaha gobolka mudug oo aanu hadal taariikhdiisa halkan ka sheegayeen wuxuu ahaa iyo shaqadu hayay intaba aru la yaabimayo waayo si dhab ah baan u wadaagnaa intaas ku talagal buu ahaa inuu dhiman doono dagaalami doono way ka go'an tahay arintaas sidii weyno go'an tahay shaqadaas waan wadayna dambigu waa kortag iyo kadootag shacabka gobolka mudug waxaan u sheegaynaa hadaan ku guul dareysanay kortagii inaan kadootag ka hari doonin meel kasta ay ka shana ugu gali doono maanay ahaataba inaan halka ka dhigno bogcad nabadgelyo oo laamiga la seexdo oo qof kasta ku ammaan helo حقنا ayuu leeyeen sida waa go'aan aan gaaray dawladuna gaadhay waxba waxaan leenahay kharashka iyo dadka iska dhameeyna hadii kun ku dhimanayso kun gobolka kanu xaq u maleh in dadka lagu laayo lagu qarxiyo diin maaha islaamtinimo maaha bu'aantinimo maaha meel kama soo gasho dadweynaha waxaan sheegaynaa gobolka mudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo in ciidanka amnigu arinta ay ka sii qaadayaan dhiranaan shaqo dheeriya habeen iyo maalin shaqada aan wadi doono xuraanka aan badin doono al-shabaabna aan kula dagaalami karno xeerad kasta oo ay suurtagal tahay in lagula dagaalamo waa xeerad kasta hadday tahay mid dhaqaale mid dad la laayo sidoo kale goboladooda lagu tago waxa ballan ilaahay ah dadka falka ka dambeeyay aysan nabad ku sii cangaalkacyo oo aysan ku joogin oo waxa ay ku fikirayaan aysan u suurtagelin oo aysan lacag guran doonin qofka lacagta bixiya baqdin ku bixiya iyo kan baqdin kula shaqeeya lacagta lagu galay baabuurka oo ummada lagu dilayo qofka bixinaya waa dambiile haddii baa la ogaado akoonada bangiga oo sheegaynaa xawaadaha oo sheegaynaa
shirkadaha telefoonada u sheegayna lacag qofkii bixiyay naftayda ku badbaadsanaya af Soomaali ma dagaalku anagu dhab u nagay naftaydaan horeyna cidna ka yeelmin insha Allah gudoomiyaha ku xigeenka gobolka mudug ayaa taas u diray shacabka Puntland siiba ehelada Allah uu xariistay gudoomiyaha gobolka Axmed Muuse Nuur Yare oo uu sheegay inuu ahaa madaxweynaha gobolka isagoo sheegay in shacabka gobolka mudug iyo kuwa Soomaaliyeedba ay la wadaagayaan taxsida qaran oo gobolkan u soo adeegay isbeddel amni oo bilow sameeyay qoliyaha kan waxa uu arsanayaa isku daygoodii baqtinka ah waxaan ahaa maahan Allah uu xariistay marxuumka markii koobaad la isku dayo inta wuxuu adeegay umada shacabka gobolka mudug iyo dhamaan Puntland iyo Soomaaliya insha Allah samari iman Allah inaga siiyo 10kii dambe bisha Ramadaan buu intay amniga gobolka mudug inuu sida inuu si aan qaado ma aha insha Allah baqdin iyo inay gelin mayso inaynu insha Allah falkan cabsi iyo dareen ugu gaarin ugu abuuro Axmed Muuse iyo familkiisa naxariis iyo shanaan uu weydiinaya anoo ku hadlaya afka gobolka mudug ya shacab weynaha gobolka mudug waxaan leeyahay inaa Allah weyn ila rajucun samari iman Allah inaga siiyo ugu dambeeyay wasiirka arrimaha gudaha dimuqraadiyadda federaalka Puntland maxamed abdiraxmaan dhabancad ayaa dhinaca ciise sheegay inay shiideen gudoomiyaha gobolka iyo intii kale ee la socotay ee giriyootay isagoo sheegay in qoraxda noocan oo kala marnaba aysan cabsi gelin doonin wuxuuna sheegay in Puntland gobolka mudug ay ka bilowday dhawaan hawlgalka amniga lagu xaqiijinayo taasi uu sheegay inay tahay mid dhaatan keentay qaraxyadaasi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ugu horeyn taasi u dirayaa gudoomiyaha gobolka mudug Axmed Muuse iyo dhammaan intii la dhimatay ama ha noqoto staffkiisa gaarka ah ama ha noqoto muwaadiniintii kale ee reer Puntland ee ku dariiqa marayay iyo kii halka ku yahay meeshan joogay gobolka xafiiska gobolka Ilaahay uu naxariistay intii dhimatay 10kii dambe oo Ramadaan ayaa lagu jiray Muslim Sooman oo 10kii dambe oo Ramadaan ku jiray asagu shahiid buu ah gudoomiyaha gobolka iyo intii la dhimatayba shahiid bay ahaayeen Ilaahay baa u ballan qaaday quraankiisu kaga hadlay axaadiista nabiga ka hadashay shahiid bay ahaayeen kuwa ka shaqeeyay maalin Ramadaan oo 10kii dambe lagu jiro inay qof islaama dilaan kuwii ka soo shaqeeyay kuwii go'aanka iska lahaa iyo kuwii ku dhinteena ehelu naarin bay ahaayeen taasi baan ka direynaa Ilaahay ha u naxariisto waxaan uga tacsiyeynaa qoyskii waxaan uga tacsiyeynaa ehladii waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan reer Puntland waxaan uga tacsiyeynaa guud ahaan ummada Soomaaliyeed ee intii halka ku dhimatay oo gudoomiyuhu ugu horeeyay sida ay ka hadleen mas'uuliyiintii iga horeysay oo taliyaha qaybta ugu dambeeyo dawladda Puntland waxay halkan ka bilowday magaalada Galkacyo iyo gobolkan mudug shaqo amni oo la rabo falalkii argagixiso ee muddada soo dhacayay ee sharwadayaasha argagixisada ee shabaab ay ka dambeeyeen ee dadka lagu leenayay gobolkan in wax laga qabto kuwii horena in laga daba tago oo aan saa looga harin kuwa soo socdana in laga hortago hadii la ahayn waan ognahay qofsiisu gashanay inaan cidna celin karin waan ognahay qof antiisu galina inaan cidna dili karin waan ognahay fal ay tahay inuu dhaco inuu dhacayo laakiin muhiimadu waxa weeye ka daba taga iyo sidii looga shaqeyn lahaa waxaan naga go'an hadii la ahaydmo oo dawladda Puntland ka go'an in argagixisada shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysanaya gudaha Puntland ee ficilada argagaxa sameynaya ee dadka masaakiinta leenaya ee mas'uuliyiinta kala dilaya ee arxan laawayaasha hadii la ahaydmo wax laga qabto kuwa gudaha Puntland ku jirana in wax laga qabto kuwa banaanka Puntland go'aanada ka soo qaadanaya oo fariimaha ka soo diraya oo dadka qaar ku baqdin gelinaya oo dhaqaalaha ku urursanaya oo qaraxyada ka soo dirayana gurigooda in loogu tago hadii la ahayn taas ayaa naga go'an waana ka shaqeynaynaa sida taliyaha u yeeray mas'uuliyiintana halkaan ima noqon doonto falkan maanta dhacay ma noqon doono midna la ku cabsi geliya hadii la ahayn iyo kuwii ka horreeyaba laakiin waxay noqon doonaan kuwa aanu ka qaadno feejignaan horle iyo dhiirasho horle dadka reer Galkacyood iyo gobolka mudugna anagu uga tacsiyeynayna gudoomiyaha dhimashadiisa iyo intii la dhimatayba haddana waa inaad ogaataan in meeshaan ay shaqo ka socoto idinkuna waxaa la idinka rabaa inaad bannaanka u soo baxdaan nin idin dilahaya aabihiin dilaya walaashiin dilaya walaalkiin dilaya wadaadkii dilaya ganacsadihii dilaya in guriga lagu sugo maaha waa in bannaanka loo soo baxo waxaa la rabaa qofkii xog haya inuu xogta keeno waxaa la rabaa kii fal dhacaya la kulma
inuu tilaabo cad qaado kuu ka shakeeya inuu tilaabo ka qaado mas-uuliyaddana dowladda ayaa qaadi doonta haddii lahaydmo aad iyo aad baan u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isku soo wada duubo qaraxii ka dhacay maanta magaalada gaalkacyo ayaa ahaa mid xooggan iyadoo horay guddoomiyaha gobolka mudug saddex jeer oo hore uu uga badbaaday qarax isbiidaamina dhowaan ayay ahayd markii ciidanka amniga ee puntland ee loo yaqaano BSF ay soo bandhigeen jaakad walxaha qarxa ay ku xiran yihiin taasi oo lagu diyaarinayo koonfurta magaalada gaalkacyo balse howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada amniga puntland iyo kuwa galmudug ay ku guulaysteen in gacanta ay ku dhigaan guddoomiyaha gobolka oo markaasi waraysi siinaya radio daljir ayaa sheegay in ay BSF wargelisay in ay markaasi ku soo fool leedahay guddoomiyaha qatar balse uusan marnaba joojin doonin shaqada u haya shacabka xog fiican kama hayo qolada BSF tu waxay yiraahdeen taxadar brogaraamku u socdaa jira waxaan kaloo warku maqlay in jaakad lagu qabtay dhinaca galmudug oo ciidamada BSF-ta iyo ciidamada galmudug booliskeedu ay iska kaashadeen gurigii laga helay baarisa ku socoto qofkii watay aan la helin weli kolle macluumaadkaas waxaa ka soo baxay in aniga qoladan BSF-ta ay yiraahdaan taxadar oo shirarka ha tegin oo silaale ay yiraahdaan aniguna waa ilaahay baan tala saartay waa dee shaqadayda waa qabsadaa anugu ima dili karaan horta nimankan shayaadiinta ah ima dili karaan hadda ka hor bay iqarxiyeen oan waxba i gaarin oo gaarigii kaliyuu baaba-ay hadda ka hor bay usoo dhaceen gurigayga hadda ka hor bay igu sugeen hoteelka hoteel aan deganaa oo anigoo aan gaarigaygii wadan inta ilaahay igu soo baxay aan iska gudbay aniga ima dili karaan oo ilaah baa wax dila kana birmayo marka waxay doonaan ha sameeyeen ta labaad qof isdilaya isagu waardiyo cidina kama qaban karto hubka iyo waxaa loo samaystay in wax lagu bajiyo laakiin qof raba isagu inuu isdilo markuu dhinta kabacdi waxaa ligaya in iska waardiyan kartaa maxamed lakiiman warbaahinta daljir galkacyo